anaga tu madaxweyne iyo tu muslimiin kale iyo tu maayir waxna soo gaaray ma jiro waxa ayaga way maqan yihiin waxba meesha kuma lihiin waxba nooba yaalaan ma fahantay daana la soo gaaro waxaan ahay hooyo soomaaliyeed oo soomaaliland ara hooyo qudraddana wax badan baan joogay 12 sannadood meesha waan ku balanbalay waa wax gubtay iyo wax booyadii jidhay wax cagaftiis ku jabisay wax siidayn bahayn halkaa imika 10 aniga wax ugu labaa taagan hadaanay 20 bahayn waa naloo soo gurmaday maanta talaan u baahanay gurmad baan kaaga baahanay talaan madaxweyne kaaga baahanay maayirkayaga talaan uga baahanay maayirkayaga dad ka sokeeya nagu xumaynaya anagu gudoomiyana eedayn mayno mid wax loo soo dhiibayna ma ogin laakiin waxaan u cabanaynaa dowladdayada ashuurta aanu naga qaada iyo maayirkayaga aan u cabanaynaa qalinkaasaan ku shaqaysanaynay waxaan gidaar baan ku qoraynay sixaarad baan ku qoraynay dhiish baan ku qoraynay bac baan ku qoraynay dallaayad baan ku qoraynay waxa laala wixii wax gubtiya waxay cagafti qaaday qoriga tiirkay xidhaan baan ku qoraynay intii waxaan ku wax laga hayaa ma jirto dadkii hoose ee dabaqada hoose ahaa way baabi'een dhulkay galeen cidina ma oga waxay bilaadan ku gubtay suuqaas ku gubtay waxba ma haysto maayir nooma imanin mas-uul nooma imanin madax nooma imanin wasiir nooma imanin ama aan xuquuq yeelno somalilander noqonno ama xuquuqdayadii sidaa loo iloobee dooxna loogaga tagay suuqa shareecna loogaga tagay hana loogu hadho hoosa naloo eego dowladdu dib waasugu noqoto hana loo yimaado hooyooyinka danyarta ah ee suuqa waaheen ka ganacsan jiray CBA TV kula hadlay halkan oo qayb ka mid ah suuqa waaheen islamarkaana ah dardhiga waxay baa ku diray maayirka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dardhiga suuqa waaheen waa ka mid waana ka laba ma fahantay waa waaheen uu naga sarreeyay anaguna dardhigaanu nahay dadka xoolahoodii halkaa ku gubteen baanu nahay dadka xoolahoodii halkaa ku badheen baanu lahay waxna waa la shiifiyey waxna waa la shabeen waxna bakhaarada ay ku dhinteen oo lagu xidhay lacagteedii waxay ku gubatay waaheen annaga waxaanu ku nidhin caawiman bay soo gaadhin waa cadaalad la yiraahdo kabay dhicin waa cadaalad la yiraahdo kabay dhicin caawimanana bay soo gaadhin annaga tu madaxweyne iyo tu muslimiin kale iyo tu maayir waxna soo gaadhay ma jiro waxa ayaga way maqan yihiin waxba meesha kuma lihiin waxba nooba yaalaan ma fahantay daana la soo gaadho ana la soo gaadho ana loo gurmado xoolaha ayaga halkaasay ku gubteen cidina nooma oga cidina nooma ogola ma fahantay hoosna loo eego mudana madaxweyne fariin dheer baan ku soo gaarsiinayaa waxaanunay dadkii jannada iibinayay dadkii ku tirsanaa suuqaa gubtay waana laga reebay maxaa kulahaydeen balaydhi waxaa kulahaydeen u doonta baana la yidhi cidaan u doonanana garan mayno dadka iyagii shalay walaalaay ahaayeen ku tirsanaynan wax ka iibinaynay oo dambasmado fadhiyaana dayn u doonan mayno mudane madaxweyne waxaan kaa doonayaa kelmaddii adigu aad tidhi dadka kii dilaalka ahaa iyo kii wax ka iibinayay iyo kii keeriyoonka watay iyo kii milixda watay mid walba waa la caawinayaa gaal iyo islaamba waa la caawiyey waa naloo soo gurmaday maanta talaan u baahanay gurmad baanu kaaga baahanay talaan madaxweyne kaaga baahanay maayirkayaga talaan uga baahanay maayirkayaga dad ka sokeeya nagu xumaynaya maayirkayagu waa kaanu 72 kun cod siinay waa maayirka danyarta weeye maayir wanaagsan weeye maayirkayaga noo soo gurmaanu leenay Cabdikariin Maxamed Axmed Booge waxaan leeyahay waxa ku gaadho dhibaatayda iyo ha ku gaadho dardhiga meesha la yidhaahdo u soo gurmo meel aan ku tirsanaba isgaran mayno mudane madaxweyne dhawaaq dheer iyo dhawaaq qaabanba waxaanu kugu soo gaarsiinaynaa inaad noo soo gurmato waxaan ahay hooyo soomaaliyeed oo soomaalilander hooyo qudraddana wax badan baan joogay 12 sannadood meesha waan ku balanbalay waa wax gubtay iyo wax booyadii jidhay wax cagaftiis ku jabisay wax siidayn bahayn halkaa imika 10 aniga wax ugu labaa taagan hadaanay 20 bahayn dadkuna waa wada caynka guddi dhisanna maanaan lahayn hadday guddoomiye tahay hadday guddoomiye ku-xigeenta hayse ashiid layda ama dacas layda ama hilib layda annagu qolo dhisan maanu hayn haddaanu qudrad leynahay waanu isla dunnay cidina hoos nooma yeegin iyadoon guddoomiyaha la eedayn guddida kale la eedayn waxaanu ka codsannaa dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo xildhibaanadu inay hoos noo eegaan unbes annagu waxaanu nahayn suuqa la baxay maxaa dhahaya dardhiga jalmad laanu hayno tafaariiq laanu hayno 9 raqam oo kale hooseeyaanu lahayn mid hoosaanu lahayn mid dan yaraanu lahayn mid saraanu lahayn sawaanu noqonay maanta waanu saameelanay maanta ma kala sarrayno waxa weeyaan waxaanu leenahay hadday madaxda sare tahay iyo hadday tahay maxaa dhahaya madax dowladda dhexe tahay iyo hadday maayirka tahay iyo hadday wasiirada tahay intaba waxaan leenahay gurma degdeg ah ha la eego hoosa noola eego waxaan kuuli habeenkii dhowta gaarka anagu jiray dabku wuxuu soo gaaray dadkan tamaandhadooda iyo xoolahooda soo gaaray barna waa la dul yahay barna waa la jiray bal cagaftaa jidhay barta dabiska waxa laaliya wax u baxay ma jiraan haddee reer dardhiga waxba ma bixin
marka waxaan u sheegay madaxweynaha dadkan in la simo si degdeg ah loo simo. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay qoladii keeni jirtay qudradda 17 nooc bay dawladdu nooga qaadi jirtay qudrad. Gaariga aanu keeno baabuurta aanu soo raran hadday tamaandho tahay, hadday baradho tahay, hadday basal tahayba way ka qaadan, iyagoo xamuulo way naga qaadayeen. Markaanu dhulka dhigna aanu gidaarada dhigno aanu bakhaarada ku xareynana way naga qaadayeen. Boosle hadaanu nahana way naga qaadayeen. Waxa weeyaan annagu guddoomiyana eedayn mayno, mid wax loo soo dhiibayna ma ogin. Laakiin waxaan u cabanaynaa dowladdayada cashuurta aanu naga qaada iyo mahayrkayga aanu u cabanaynaa. Waxa weeyaan haddaanu nahay reer dardhiga qolada la yidhaaho ee qudradda iibisa ama ha kala sarreeyaan ama ha kala hooseeyaan, xoolihii qudradda la odhan jiray waa la waayey. Safaradii aanu keenay habeenkii aqalku ololay, safaradii aanu keenay ee tamaandho lahayd, ee basal lahayd, ee baradho lahayd, bartii bay ku ololeen, waxna cagafta qaadatay, waxna waxaan kudhituug baa guratay, waxna way ka yaaceen dadkii, waxna way gubteen. Marka waxa weeyaan xoolo naloomahayo wax naloo hayaana ma jirto, qofna wax maan weydiin. Iminka bishaa rabadaan iyo bishii ay aqalku ololayba waan rabadaan kowdeedii soo mayahayn, kowdii rabadaan. waxaanu annagu meelaha aanu gidaarada la fadhina mooyaane xoolii marduufka ahaa ayaanu keensanaynay, faraha iyagii bay ka baxeen. waana bililiqaysta wixii gidaarada yaalayna dad baa gurtay. waxaana maxaa hoosana loo eego, dowladda hoosana loo eegto. waxaan ahay anigu ninkii gaarka ee habeenkii gaarka hayay baanay, dadka wuxoodii waa la jiray, 4 gaadhiyo halkaa lagu rogay qudradda, 7 gaadhiyo halkaa lagu rogay qudradda ahaa, iyo kuwii muuska ahaa ee bakhaarada ku jiray. waxa la yaalo wixiiba way isla shufbeeray. bakhaarada muusku may guban, laakiin muuski wuu ku bistaado kadib kuu ka soo baxay isagoo biyo ah. waxaa ka hadlaya kore baabuurtii halkaa lagu rogu jiray fiidka ee tabaadhada ahayd ee basasha lahayd, wuxoodii cagta la mariyo, saasaa dadka maatidaa wuxoodii cagta loo mariyay. cid maamulaha u hadasho oo ay lahaayeen oo ka tirsanaydna anigu ma garanayo nin gaadhaan ahaa, laakiin xogogaal baan ahaa aniga wax layga weydiinaya. xogogaal baan ahaa, qof walbaa ardayn baa ku goday, xoolihii halkaa lagu rogay waxba kama hayaa. annagu waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu nahay hafta laydi iyo hagbad laydi suuqa dardhiga ku dhex noolayd ee ka ganacsanaysay. waxaanu annagu waxaanu ku shaqaysanaynaa qalinkaas, qalinkii aanu ku shaqaysanaynay waxaanu ku qoraynay buug waxba kumaanaan qorani. qofka dumari buug kumay qanacsanayn, qalinkaasaanu ku shaqaysanaynay. waxaanu gidaar baanu ku qoraynay, seexaarad baanu ku qoraynay, dhiish baanu ku qoraynay, bac baanu ku qoraynay, dallaayad baanu ku qoraynay. waxa laalo wixii wax gubtiya waxay cagafti qaaday qoriga tiirkay xidhaan baanu ku qoraynay. intii waxaan ku wax laga hayaa ma jirto. hagbadihii dadkii markay baabeen qof hagbad laga qaadaa ma jirto. qof waliba wuu kala kacay, hadda isagii baaba waayihiisi waran yihiin oo awlaadiisi wuxuu siistala. waxba yaraato hagbadaho laga qaadayaana ma jirto. intii qaadatayna way qaadato, way la galbatay, intii kalena way nagu leedo waxba uma hayno. marka waxa weeyaan dee dardhigo waxa ku nool tii milixda iibinaysay iyo tii shaaxmadow iibinaysay iyo tii dhariga karinaysay iyo tii haftada iibinaysay iyo tii qudradda haysay. intiiba dardhigo waa isku mid, halkii unbaana wada taagan tahay. wax loo qabtayna hoosa loo eego, waxaan leeyahay dadku labay ahaayeen dabaqad hoose iyo dabaqad sare ahaayeen. dabaqada sare waa booshariyadan loo cararaya la daba yaacayo, oo iyaga dee dadkii oo dhan baa og, oo dowladdii baa og, oo xildhibaanadii baa og, oo waxa og maayaradii. dadkan hoose ee danyarta ee maanta dardhiga joogay, ee gabadha intay 9 caruura ka soo baxday bac googlatay, ee wax yar intay ku shubtay 50 kun oo leena ama 30 kun oo leena ka daydayaystay, maanta cidima oga, dowladna ma oga, dowladna ma oga, mucaaradna ma oga. marka waxaan leeyahay dadkii hoose ee dabaqada hoose ahaa way baabi'een, way baabi'een, dhulkay galeen, cidina ma oga. marka waxaan leeyahay dowladda Muuse Biixi iyo maxay ahayd tolay maayarka, waxa laala wixii dowladda dadka ka mas-uulka ah ummadda ha u soo gurmadaan baan leeyahay. ummaddaas way annagu reer dardhigaanu nahay, dadka jimlada keeni jiray baanu nahay, dakhliga ugu weyn ee dowladdu ka soo gasho qudraddaanu ahayn. maxay ahayd cashuurta nalaga qaadayey, LC-ga nalaga qaadayey, wax walba nalaga qaadayey, hoos nalooma eegin, nalagama soo wardoonin, nalooma imanin, nalama waraysanin. wax yagiina dadka gubtay bay ku gubteen. wixii noo soo hadhay mustabaaqigaana cagafti baa qaaday. in xuquuqdii aanu lahayn, aanu xukuumadda ku lahayn, dowladda ku lahayn, Soomaali ku lahayn maanaan helin. nalooma imanin, nalama waraysanin, nalagama soo agwareegin. annagoon meel la haysanin oo haad geed waaye oo gidaar filna cashuurta nalaga qaadaya oo naloo imanaya oo 2 cashuurood nalaga qaadaya, dowladduna war nooma hayso. mucaaradii maxaa fintaa israacdaan oo hoos noo egtaan oo noo timaadaan oo na waraysataan? buwaagtaasaanu sidanaa
wixii ku qornaa ee duuyaan halkaas ku gubtay waxaan la leeyahay adiga maxaa kaa gubtay aniga meel taabto iga gubtay ma jirto wax fiyoon haystaan ma jirto waxay bilaadan ku gubtay suuqaas ku gubtay waxba ma haysto maayir nooma imanin masuul nooma imanin madax nooma imanin wasiir nooma imanin ama aan xuquuq yeelno Soomaaliland noqono ama xuquuqdayadii sidee loo ilaabey dooxna looga tagay suuqa shirarna looga tagay ana loogu hado hoosna loo eego dawladdu dib u isugu noqoto ana loo yimaado sidaa dambu dabku noo gaaray iyo waxaan u leenahay dad boosaskoodii iyo hantiday lahaayeen bal lagu baqtiyay dabka oon maanta waxba ka haynin waxaan u leenahay dad jilmada oo dadka wax ka yibinayay oo hantidoodii halkaa ku waayay hantideedii waxaanu ku weynay dariiqa kuwii fadhiyey ee hantidoodii cagafta intay qaaday dabka ku baqtisay hanti nooma hayaan kuwii kacay ee waddankaba ka tegay ee layidhi waa dariiqal dowle la kiciyay hanti nooma hayaan annagu waxa ma haysano bugaag madhan baanu sidanaa waxaan u leenahay dawladda tu sare iyo tu hoose iyo tu dhexe ciddii ay qusayso hawshaasi hana loo eego baahidayada hoose loo eego dayar baanu leenahay karionle baanu leenahay karisaanu leenahay tu qudro jilmada keenas iyo tu boosaysataba waanu leenahay waxa weeye si dadban bay wax noo soo gaadheen si dadban baanu u ceydhownay ummadda waxaanu ula simannahay ummadda waxaanu ula simannahay caawimada waar waan dhammaysanayaa baahida aanu ula simannahay ummadda caawimada la bixinayo wixii aanu xaq iyo xuquuq leenahay hana loo eego hadday baarlamaan tahay hadday xildhibaano tahay hadday maayir tahay hadday madaxweyne tahay waxaanu la hadlaynaa anu gaar ula hadlaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hooyooyinka danyartaa ee qoysaska ka yimi ee waxaa reere dhan ku masruufayay ee tu agoona leh ee tu dad waalan haysata leh ee tu fayow leh intuba maanta way dayacan yihiin farahooda waxay ku hayeen way waayeen waxa weeyaan dadka hoose loo eego dawladdu deg deg waxaa uga qabata arrintaa waxaanu nahay dadkii halkaa ka ganacsanaya kaaryoon aanu leenahay bacdiyaal baanu leenahay mid boosla aanu leenahay maayirka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ka maayirkii dardhiga muu iman manuu noo soo gurmin waxaanu doonaynaa inay naloo soo gurmado in hoosta loo eego mudayacayagii kuwii cagafta jiidhay kuwii biyuuqooyeen kuwii meeshao dhan ku baabaay in lama hayo cid kama hayna gurmada kama hayna maayirkaanu cabanayna maayirku waa inuu deg deg noo soo gaadho isagaanu cashuurta siinayna isagaanu codka siinay mid walba waxaanu doonaynaa dawladdu inay noo soo gurmato waxaan sheegayaa wakiiladii dadkii wakiilada ahaa ee xoolaha dadka bini aadanka beeralayda wuxuu iibinaysaan ahayn madaxweynuhu nagu baarinayuu lahaa ha beeraan beeraha ayaanu ahayn wax iyagii dadkii aanu siinaynay dadkaanu siinaynay iyo dadkii noo fadhiyey iyo dadkii aanu u shaqaynaynay mid waliba way baabee waxaan wuxu doonana iyo waxaan wuxu doona midna ma garanayno cidina nooma soo gurman cidi nooma soo gurman madaxweynaha iyaga maayirka iyaga wax noo soo gurmada iyo wax naag yimi iyo wax noo yimi midna ma jiro dee dadkii aanu ka noo ahaa la yidhi waxba idin yihiin meel ay ku nool yihiinba maanu arag nin waliba nin gurigiisa gubanaya guri kale ma baktiyadee nin waliba isagaa dee dantiisii ka fuhiya waxaanu ka codsanaynaa maayirka iyaga madaxweynaha iyaga in hoosna loo eego inay noo soo gurmadaan Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.